ilaahay baa kaliye mahadleh maansadan waxaa la yidhaahdaa amahal ku dhiggeeduba yahay nimcadu kulaha aabba maaha waxay ka hadlaysaa ummaddu marka kalgacayl iyo naxariis iyo jacayl dhexdeeda yaallo inay istaakulayn og tahay oo ay istaageeris og tahay maansadu waxay dul istaagaysaa in keena ladani keena liita taageero taakuleeyo dhexdeennana aynu isku naxariisanno waxay leedahay ayaamuhu waa wareegto adduunyadu waa hadhguura irmaankeedii iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto fakhri waa abtirsiimo maaha haddaad amin xoola hayso nimcadu kula aabba maaha miskiinka wuu dareeyey itaalkiiyo haynta liita ayaankiiyo maalmihiisu berriba way iman karaane adduunyo qofkaad ku dhaanto duruuf yaagtaada keentay ha noqon maarxamo bakhayra ku dhaafaya oomanaanta ku dayraya arag yaraanta ku diidaya uurmanaanta lahaw daymada islaamka lahaw damqashada ugaalka ka daa urugada waxyeelka ka daa digashiya ilaaqda ka daa afxumada saboolka markuu aqalkaagu buuxo haddii ereygaa wax gooyo markay hayntaa isgaadho haddii dadba kuu istaago markii anfacaa samaado haddii amarkaa fulaayo oo aad tahay ruux axsaan leh bal daalaca uwadka jaarka agoontiyo maxasta baahan bal daalaca uwgaduuda siduu aradku uga muuqdo damiirka haddaad dhexdiisa dareenka ogaalka siiso bal daalaca waad ilmayne hooyadan dhaxamaha ordaysa dheeftii ubad raadinaysa alleylka madow gudaysa dhibtiiyo abasada shirkiisa saq dhexe ugu ooli weyday oogiyo subaxii jarmaadka qoraxda ka istaagi weyday markay amin dooni weydo agnaan ku dareemi waayo tukaan waxamaahin waayo uurkiiyo qalbigun kooyda baleeg danyarahaas qoobay xishoodkuna aamusiiyey ishooduna kula hadlayso rabbina idin wada abuuray haddana idin wada arkaayo baleeg adigana ladnaantu siday tale kaaga awday siday runta kaaga ooday siday ehel kaaga goysay siday arxan kaaga maydhay maxaada xashiin u baahan intaad kala gacan adaygtay midaana jar laga helaynin abaal duni kuugu haynin ogayn waayaha casuunti adduun dharginlaa addoomo adduun dhaqmilaa ayaamo adduun dhalilaa adduunyo israafka maxaad ku dhiibtay maalkubay imtixaamid weeye ilaah hantiduu ku siiyey haddaad iridaha samaanta wanaag ku aruurin weydo cayaadkana raaci weydo xaqana ku iftiimin weydo nabadda ku aslaaxin weydo ujeeddo san yeelan weydo wuxuu nafla kaaga ahayo rabbina ajar kaaga yeelo haddaad u adeegsan weydo oo aad saka bixi ilowdo amaba sadaqada ilduufto dharaan adag baa dambaysa naftuna waa kugu ammaan dardaaranka ila xirkiisa waxaan taladii ku ooday cafiska noqo ruux awooda xumaha noqo ruux ilaawa qofkaad uurkaba ku hayso ilaahay dartii uu saamax quluubta ka saar addoonka maruun kugu dhibay adduunka ifkana khayr sii shaqayso. Assalaamu calaykum.